بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولاليال ملك استوات شوكتان غور كستي غوبول بكسر الوادة برنامج كان يقصدي مان تيق الديد أو أينو كسو قادن دونم محكمة دي وقع جيب سنيد ونيابك بدنيد taariikhda muslimiinta. Maxkamadda waxaa loo yaqaanaa maxkamaddii reer Samarqand. Samarqand waa magaalo Islaam, waxayna magaaladaasi ku taallaa waddanka loo yaqaano Uzbekistan, oo isaguna ku yaala dabcan Eeshiya, bartamaha qaaradda Eeshiya, kana mid aha waddamadii midowga Soofiyeed ama dowladdii midowga Soofiyeed ay xaaraanta iyo dembiga ay ku haysatay. Alxamdulilaahi iminkana ka madax bannaanaaday, waana dowlad Islaamo weeyaan. Magaalooyin waaweyn oo muslimiintu ay deganaayeen oo ahaa caasimadihii muslimiintuna ay ku taallo sida Bukhara, Samarqand, Tashqand, Turmud, magaalooyinkaasoo dhan. Marka xilligii Islaamku uu furanayay Samarqand, waxay ahayd xilligii ay talinaysay dowladdii Umawiyiinta sanadkii 29 hijriyada ilaa sanadkii 89 ilaa 101 hijriyada. Waxaa dhacday markaa dhacdo cajiiba qaabkii loo furtay maxkamad baa ka dambeysay. Haddaba maxkamaddaa ka dambeysay halkaa lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay Imaam Tabari raximahullah kitaabkiisa taariikhda taariikh lmuluk uu ku xusay, iyadoo kooban buu qisadaa uu sheegay. Sidoo kale Albaladari isna kitaabkiisa markaa Futuuxu lbildaan ayuu ku sheegay. Sidoo kale sheikha la dhahda Cabdishaafi Maxamed Cabdilatiif isna kitaabkiisa Asira Annabawiya wa taariikh lislaam ayuu ku xusay. Sidoo kale addoctor Cali Tantawi raximahullah isaguna kutubtiisa ayuu ku sheegay, iyadoo qisadu ay dheer tahay uuna ka dhigay mid suugaanaysan ama maaragtay qaab suugaan iyo farshaxanimo ay ku jirto raximahullah. Qisadu waxay ku bilaabmaysaa habeen habeenada ka mida ayaa wiil dhallinyaro ah oo u dhashay magaalada Samarqand ayaa habeenkii Sabti dhexe soo kacay. Wuu soo lugeeyey, subxaanallah, wuxuu yimi meel kayn ah, meel kayn ah oo dhirtu ay jiqis ku tahay oo cabsi badan qofka bani'aadamka uu dareemayo xilli habeen oo dhulku uu madow yahay iyo kaynta baladuga qiyaas. Wuu soo socday, wuxuu yimi meel dhagax weyni uu ka taagan yahay. Dhagaxii markii uu arkay cabsi badan baa gashay, waayo waxa ninkani uu ku socdaa meel macbuda ama kaniisada oo ay deganaayeen rag la kuhaana oo baadariyaal ah oo godod ku jira, subxaanallah, ama meel kuhuufa ama godod ku jira, waana meel macbuda. Yaraantiisii markii uu yaraa wuxuu maqli jirin wadaadada iyo markaa bahdariyadaasi waa kuwa xukuma magaalada Samarqand. Waxa kale oo ciddii ka hor timaada ay u adeegsanaan lacnada ilaahiyada, ilaahiyaduna waa sanamyo ay caabudi jireen. Markaa cabsi badan baa ninkii dhallinyarada ahaa uu dareemay. Isagoo meeshii taagan baa mar qura waxaa ku soo baxay nin gadhacad oday soconaya, cabsi badan baa gashay. Haddana wuxuu maqlay cod nin u yeedhaya, magiciisa ugu yeedhaya. Wuxuu ogsoonaaday inuu qofkaasi yahay waashmaankii ilaalinayay albaabka macbudka ama kaniisadda. Kaniisaddii ayuu ku hogaamiyey waa la furay, albaabkii baa la furay. Wuxuu arkay waxaanu weligii hadda ka hor aanu arkayn sanamyo, tamaathiil, cabsi badan, argagax uu qofkii uu dareemayo, midabyo kala duwan leh, qaabab xayawaan iyo sawiro xayawaan ah. Subxaanallah, hore ayuu u sii socday ilaa iyo uu ka gaadhay meeshii ay ku jireen ragga kuhaanta ama baadariyaashaas. Ragga meesha fadhiyaan waxa weeyaan macbudkaas bay fadhiyaan, kamana soo baxaan, waxayna ka sheekaysanayaan dhibaato iyo musiibo ku habsatay dadkii ama magaalada dadkii deganaa ee Samarqand, ehelkii reer Samarqand. Waxay ka sheekaynayaan in muslimiintu ay weerar ku soo qaadeen, ay qabsadeenna magaaladoodii. Dabadeedna ninkii dhallinyarada ahaa baa soo galay, way soo dhaweeyeen,
waxay ku dhaheen waxaa lagu dirayaa arrin aada u culus. Waxaan maqalnay nimankan muslimiinta ee qabsaday magaalada Samarqand inay leeyihiin nin khaliifa oo madaxweyne u ah oo caadila. Marka ninka caadilka abad u tegaysa, dhibaatada ayn ka cabanayno iyo tabashooyinka ayn tabanayno ayaad u sheegaysaa. Waana kama dambaystii bal waan eegi doonaa in khaliifkoodu ama amiirkooda u taliya haddii uu wax ka qabto. Ninkii warqad bay u dhiibeen, wuu soo baxay isagoo dhinacna ka faraxsan, dhinacna ka dareemaya mas-uuliyadda uu xambaaray iyo in qoomkiisii ay isaga ku xidhan yihiin. Wuu soo baxay, wuxuu maqli jiray sidoo kale in muslimiintu ay dunida oo dhan kala barow barh ay ka taliyaan xilligan. Magaalo kasta waa galaa, wuxuu arkaa muslimiinta, hantidooda iyo xoolahooda iyo siday u badan yihiin. Magaaloba magaalo sidii ay ugu dhiibaysay ee uu soo gudbaayey, uu Armiiniya ka gudbay, ee uu tegay Ciraaq iyo Mawsil uu tegay, ugu dambeyn aakhirkii wuxuu soo galay magaalada Dimashq oo ahayd caasimadii dowladdii reer Bani Umaya. Markii uu Dimashq u soo galay, wuxuu raadsaday khaane. Khaanadu waa hudheel ama waa hoteel la seexan jiray xilliga. Dadka masaafirka ahay seexan jireen hoteelkii buu habeenkii seexday. Subaxii buu kasoo kacay, isagoo oo hammigii iyo walwalkii qoomkiisa xambaarsan. Kolkaa wuxuu raadinayaa waa khaliifka iyo madaxweynaha dunidaba haysta ee ka taliya xilligaa. Waa ninkan jabiyey kisrihii haysan jiray boqortooyadii dowladda Faarisiyiinta. Waa qoomkii ka adkaaday qaysarkii haysan jiray dowladda Roomaanka. Waa kuwa ka adkaaday dowladdii Spain ama Portugiiska oo ciidamadiisu ay joogaan saddexda qaaradood ee adduunka ee xilliga la yaqaanay qaaradda Yurub, Asia iyo Afrika. Marka uu soo baxay, wuxuuna u haystaa qasri aad u weyn inuu kulliyo kulliba uu ku jiro khaliifka ama amiirka u taliya muslimiinta. Marka magaaladii Dimashq shaariciyadoodii iyo wadooyinkeedii uu arkay, wuxuu marba maaragtay uu isha saaray qasri aad u weyn. Wuu la cajabaa, wuxuu marba u maleeyaa inuu qasrigani uu yahay qasrigii khaliifka. Waa ka gudbay, waa socday ilaa markii dambe uu gaadhay meel ay ka dhisan tahay qasri aad u weyn, dhisme aad u weyn oo albaabkiisa la moodo sida shaarica ama wado la moodo. Albaabkiisa ayaa wado la moodaa. Kolkaas buu wuxuu hubsaday oo wuxuu yidhi, haa, iminka ayaa timi oo aad soo gaadhay qasrigii khaliifka. Haddana waa cabsaday, isaga oo meeshii taagan baa wuxuu arkay inay dadku albaabkan sida wadada la moodo ay marna gelayaan marna ka soo baxayaan. Cid baadhaysa ama security ama maaragtay askar meesha joogtana waa waayey. Waa yaabay, waa ku dhiiriday inuu albaabkii uu gudagalo. Wuu gudagalay, mise waxa weeyaan waa guri marmar cad uu maaragtay u yaallo. Bartankeedana waxaa ku taala barkad weyn oo xataa qofka dhinaca kale soo fadhiya ay adag tahay in la arko, oo biyo ka buuxaan. Dad badan baa barkadda biyaheeda hareeraheeda jooga oo isnadiifinaya. Kolkaa wuxuu u qaatay, wuxuu yidhi dadkan waxa weeye waxay isla nadiifinayaan markay la kulmayaan boqorkooda ama amiirkooda, ayagoo daahir oo isnadiifiya bay la kulmayaan. Kolkaa hore uu sii arkay, uu sii socday, wuxuu arkay meel sijaayada yaallaan, roogu yaallo. Kolkaa wuxuu hubsaday laasim meeshan waa qasrigii madaxtooyada iyo qasrigii amiirka, dadkana waxay isu nadiifinayaan la kulanka amiirka. Hore uu socday, meeshii buu gudagalay, wuxuu arkay dadkii oo qaarna ay foorarsanayaan oo rukuucayaan, qaar ay sujuudayaan. Kadibna nin ka mida muslimiintii baa arkay inuu ninkani gariib u yahay ama uu beledka uu ku cusub yahay. Ninkii baa la hadlay, wuxuu ku yidhi, war ma gariib baa tahay? Yacni ma nin musaafir waddanka ku cusub baa tahay? Wuxuu yidhi, haa. Oo maxaad rabtaa? Waxaan doonayaa, buu yidhi, qasrigii khaliifka waa joogaaya, inaan la kulmo amiirkii dowladda muslimiinta. Wuxuu yidhi, war meeshan aad joogta qasrigii amiirilmuuminiin ma aha, waa masaajidkii magaalada Dimashq. Wuu yaabay, oo ma halkanaad idinku ku cibaadaysataan? Wuxuu yidhi, haa. Oo maana tukanin salaad? Rasuul, anigu ma iman tukanine,
waxaan haystaa diintii reer Samarqand oo ma Samarqandi baad ka timi haa. Kolkaa ninkii reer Samarqand ee wafdiga ahaa la soo diray wuxuu isbarbar dhigayaa wadaaddadii bahadariyada ahayd ee godka ku jiray ee sanamyada iyo tamaatiish khuraafaadka ka aaminsanaa iyo dadka muslimiinta ah meeshan ay ku cibaadaysanayaan iyo maaragtay sida ay u weyn tahay oo cid walbana ay soo gudagelayso kii faqiirka ahaa, kii maaragtay xoolaha haystay, kii xanuunsanayay, kii caafimaadka qabay, kii yaraa, kii weynaa. Subxaanallah, ninkii baa markaa diintii buu u sharaxay oo tawxiidkii buu u sharaxay. Aakhirkii ninkii reer Samarqand wuu islaamay oo shahaadadii ayuu ku dhawaaqay. Dabadeedna wuxuu ku dhahay, waxaad i tustaan meeshii uu joogo ama meeshuu degan yahay, gurigu degan yahay amiirka iyo madaxweynaha muslimiinta. Wuu soo kaxeeyey, markaa wuxuu keenay guri dhoobo ka samaysan. Markaasaa wuxuu arkay nin dhoobo gacmihiisa ku sida sida jaajuurkoo kale dhisaya meel awdaya, iyo gabadh iyaduna ka dambayso jaajuurka iyo dhoobadan ka saacidayso, kaalmaynayso. Markaasuu yidhi ninkaasi waxa weeyaan waa khaliifkii muuminiinta iyo madaxweynihii muslimiinta uu talinayay. Wuu cajabay oo wuu yaabay, waanu u qaadan waayey, ma ninkan adduunyadoo dhan ka taliya ayaa jaajuur iyo dhoobo faraha kula jira isaga iyo xaaskiisi. Subxaanallah, ninkaasi yuu ahaa wuxuu ahaa Cumar ibnu Cabdilcaziiz raximahullah, xaaskiisii bayna ahayd Faatuma bintu Cabdilmalik raximahallah. Subxaanallah, ninkii wuu qaadan waayey marka waa yaabay. Cumar ibn Cabdilcaziiz baa la kulmay oo la hadlay, wuxuu ku yidhi war maxaad raadinaysaa? Wuxuu yidhi dhibaatan ka cabanaynaa, waxaan ka cabanaynaa qaa'idkaagii iyo hogaamiyahaagii la dhaho magaciisa Qutayba ibnu Muslim Albaahiliy ayaa weerar nagu soo qaaday si gaadmo ahna wuu noo soo galay. Waxaanan maqalnay inaad idinku dhaqan iyo caado u leedihidiin haddaad muslimiintihidiin in beled ama deegaan haddaad weerar ku qaadaysaan in aad ikhtiyaar siisaan iyo doorasho, iyo inaad u digtaan 3 maalmood. Annaga Qutayba ibnu Muslim Albaahili noomanu digin, ikhtiyaarna namuu siinin oo namuu dhihin islaamnimo doorta ama heshiis nala gala oo jisyada bixiya ama nala dagaalama oo 3 maalmood kusoo diyaar garooba. Hal taas oo ay ku filiyeen magaalooyinkii kale hareeraha iyaga ahayd, haddii Bukhaara tahay, haddii magaalooyinkii kale faraha badnaa u furtay Qutayba ibnu Muslim Albaahiliy. Marka hore Qutayba ibnu Muslim yuu ayo, Qutayba ibnu Muslim waa qaa'idkii weyna, waa hogaamiyihii weynaa raximahullah, ee furtay Khwarizm, ee furtay gabi ahaanba wadamada ustaantu ay u dambayso ee gaadhay ilaa iyo China gaadhay weeyaan, ilaa iyo China gaadhay weeyaan, wadanka Shiinaha gaadhay raximahullah, oo lagu naanaysay Iskandar Alcarab, Iskandarkii reer Macedonia, Iskandar Alexander the Great kii reer carbeed baa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inuu yahay Khalid ibn al-Walid al-Makhzumi xilligiisii raximahullah. Cumar ibn Cabdilcaziiz baa markii uu maqlay tabashada reer Samarqand wuxuu yeedhay wiil buu yeedhay, warqad baa loo dhiibay, warqadii buu qoray, fariin buu markaa qoraya, wuxuu yidhi shambadiina ay keen, shambadiina wuu ku dhuftay. Ninkii buu dhiibay wuxuu yidhi waxaad u tegaysaa waaliga iyo bara saabka ama guddoomiyaha ka talinaya magaalada Samarqand. Ninkii intuu warqadii qaaday isagoo yaaban oo cajaayib la yaaban, subxaanallah, muslimiinta iyo madaxdinimadooda iyo maaragtay hantida iyo dowladnimadooda iyo heerka ay ka gaareen quwadda iyo xoogga ay leeyihiin ayuu dhaqaaqay. Waanu faraxsanaa dabcan. Marba magaalo ayuu ku sii degayay dabcan, dee safarku aad buu dheer yahay. Markaa qasab waxa ah mar walba mar hadduu musaafir uu yahay magaalada uu dego wuxuu ku degayaa masaajidka. Dabcan xilligan waa islaam uu muslimay, markaa wuxuu leeyahay magaalo kasta markaan ku dego masaajidkan tagaa dadka ay marti qaada, saasuu kusoo socday ilaa uu kasoo gaadhay magaaladii Samarqand. Markii magaaladii Samarqand uu tegay, waxa uu aaday bara saabkii ama guddoomiyihii magaalada Samarqand oo magaciisa la dhaho Sulaymaan ibnu Abi Sard. Sulaymaan ibnu Abi Sard ayuu warqaddii u dhiibay. Wuxuu yidhi warqaddan waxaan ka sidaa khaliifkii muslimiinta Cumar ibn Cabdilcaziiz raximahullah. Wuu yaabay, warqaddii buu qaaday. Dabcan ninkan wuu ka duwan yahay, maxay raggii beri marka hore keeni jiray, fariimaha ka keeni jiray Cumar ibn Cabdilcaziiz.
ninkan waa nin reer Samarqandiya. Markaa warqadii buu qaaday, wuu furay, wuu akhriyey, mise waxa ku taala shaambadii Cumar ibn Cabdi Alcasiis oo uu garanayo in khaliifkii uu soo qoray. Maxaa warqadda ku qoran? Warqadda waxaa ku qoran, waxaana soo gaadhay cabasho iyo tabasho sheegaya in aad magaalada Samarqand aad ku gasheen si mufaajaa ah ama kadis ah aad ku gasheen, idinkoon ikhtiyaar siinin oo aydan ku dhihin war islaama ama isdhiiba ama nala dagaalama oo saddex maalmood maydan siinin. Marka waxaad u yeedhaysaa qaadi, baad u yeedhaysaa qaadi kala xukumaya reer Samarqand iyo ciidamada muslimiinta ninkii hogaaminaya furtay magaalada Samarqand oo ahaa Qutayba ibn Muslim al-Bahili. Tabcan waaligii ama bara saaxiibkii gudoomiyihii Samarqand wuxuu yeedhay qaadigii, qaadigaasoo magiciisa la dhihi jiray Jumayr ibn Hadir al-Naji. Qaadigii baa loo yeedhay, waxaa la yidhi reer Samarqand iyo ciidamada muslimiinta ayaad kala xukumaysaan. Subxaanallah, qaadigii ayaa yimi masaajidkii, baa dabcan laysugu yimi. Waxaa kaloo loo yeedhay qaa'idkii iyo hogaamiyihii ciidamada muslimiinta ee Qutayba ibnu Muslim al-Bahili raximahullah. Qaadigii baa markaa minbarka ama mixraabka masaajidka ayuu fadhiistay isagoo wiilkiisu la socdo. Markaa wuxuu yeedhay labadii qole ee markaa ishayay, mudaacigii iyo mudaaci calayhigii, labadii nin ee maaragtay midna uu cabanayay midna laga cabanayay. Qoladii cabanaysay buu yeedhay oo ahaa kuhaantii iyo wadaadadii dadkii reer Samarqand. Dabadeedna wuxuu ku war, maxaad ka cabanaysaan? Waxay dhaheen, waxaanu ka cabanaynaa ninkan amiirka ah wuxuu noo soo galay isagoon digniin na siinin, ikhtiyaarna aan na siinin. Magaalooyinka kale oo dhan markaa furateenna ikhtiyaarna waa siiseen, digniinna waa u digteen. Saddex maalmood ayay haysteen, ama ay isku difaacayaan oo dagaal intay ku doortaan ay isku difaaci karaan, annagana lama siin. Wuxuu yidhi, wuu u yeedhay markaa Qutayba, lama dhihin yaa qaayid, lama dhihin yaa amiir, lama dhihin jeneraalka ciidamadii iyo abaanduulihii ciidamada muslimiinta, waa maxkamad weeyaan. Yaa Qutayba, markaasuu yidhi nacam, haa, ma adigaa ku soo galay magaalada Samarqand digniin la'aan iyo sidoo kale ikhtiyaar adoon siinin? Wuxuu yidhi, haa, waan ku soo galnay sababtoo ah magaalooyinkii kale oo dhan aan furannay, mid kasta markaan u digno ikhtiyaarna aan siino, mid maaragtay isdhiibtay ama diinta Islaamka qaadatay ma jirto, dhammaantood dagaal bay nagaga hor yimaadeen, annaguna wax weeye alxarbu khudca, dagaalkuna waa khiyaano, khalaas annaguna waan mufaajaa aan ku galnay, surprise, kadis baan ku soo galnay magaalada, sidaas baanan dhiiggii muslimiinta aanu ku badbaadinay. Wuxuu dhahay, waad qaratay sooma? Qaadigii bay muu u baahanin maxay markhaatiyayaal iyo marag, waayo cidda qaratay inuu mufaajaa iyo kadis uu ku soo galay magaalada waa isla qaa'idkii iyo hogaamiyihii ciidamada muslimiinta Qutayba ibnu Muslim al-Bahili. Wuxuu dhahay, dhegaysta, labadiinii dhinacba warkoodii waa maqlay. Waxaan ku xukumay in ciidamada muslimiintu ay ka baxaan gebi ahaanba magaalada Samarqand oo ayna ku laabtaan mucaskarkoodii iyo meelihii ciidamadoodu ay joogeen, kadibna ay siiyaan digniin ay u digaan saddex maalmood, ikhtiyaarna ay siiyaan dadka degan magaalada Samarqand inay ama islaamnimo qaataan ama jisiye iyo madax furasho laga qaado ciidam muslimiinta ay sidaa ku soo hoos galaan, ama in lala dagaalamo oo saddex maalmood ay isku diyaariyaan dagaal. Subxaanallah, wuuna iska baxay qaadigii isagii iyo wiilkiisii. Subxaanallah, nimankii kuhaanta ahaa iyo wadaadadii baadariyada ahayd ee ku jirtay kaniisad iyo macbuud yar oo dhul hoostiya oo god ku jiray oo khuraafaad iyo sanamyo iyo tamaathiil ku caabudi jiray halkaasoo dhihi jiray lacnada ilaahiyada iyada iyo sanamyada iyada baan cid walba kula dagaalanaa, waxaa loo keenay yaab ama kaad iyo fajaciso. Way u qaadan waayeen. Dabcan marka hore waxay u malaynayeen markii ay maqleen khaliifka muslimiintuna caadil uu yahay in ugu yaraan magdhow la siinayo, ugu yaraan in la dhaho magdhow baa laydin siinayaa, ama waxa weeyaan xooliyo waxba laydinku bedelayaa maadaama si kadisa laydin soo galay. Subxaanallah, dabadeedna waxay ku noqotay arrintii afkala qaad iyo cajaayib iyo wax lala yaabo. Mise mar qudhanba waxay maqleen cod dhawaaq dad maaragtay baxayo yaacayo farduhoodii iyo geeloodii iyo howlahoodii wataan, iyo sawaxan iyo boodh cirka gaadhin.
taasi waxay dhaheen wadaadadii iyo meesha jooga, waa maxay nimankani maxay qabanayaan? Waxaa lagu dhihi muslimiintiiba waxay fulinayaan amarkii uu qaadigii uu faray oo ah inay ka baxaan magaalada oo ay bannaanka soo istaagaan. Kolkaasaa waxay dhaheen war heedhe, nimankan waa la kulannay oo wayn maaragtay muddaa baan wada noolayn, ammaan iyo nabadgelyana waa ku wada noolayn, cadaaladoodii iyo garsoorkoodana waynu aragnay, ma dagaal kale ayaan dib isugu diyaar garownaa, oo waxa weeyaan nimanka wanaagsan heli mayna, ma dagaal baan la galnaa nimankan. Subxaanallah, ninkii fariinta loo diray ee soo maray dee caalamka Islaamka ayaa wuxuu uhi waraanaha mid idiin sheegayee, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammada rasuulullah, anigu waan islaamay. Kuwii kuhaantina waxay dhahen annaguna waan islaamnay. Magaaladii Samarqand dadkii joogina waxay dhahen annaguna waan islaamnay. Mucaskarkii iyo goobtii ay ciidamada muslimiintu ay joogeen baa ahlu Samarqand, dadkii deganaa magaalada Samarqand ayagoo islaamabay waxay u tageen askartii, waxay dhaheen annagu waxaanu qaadanay diin alislaam, soo gala magaaladana kana taliya. Subxaanallah, ciidamadii muslimiinta ahaa sidii bay ku soo galeen, markii hore cadowba u arki jireen, iminkana waxay u arkeen dad ayaga ka tirsan oo matalaya. Sidaas ayay ku noqotay magaalada Samarqand magaalo muslimiin muslimada, ilaa iyo haddana waa magaalo Islaam oo ay ku nool yihiin dad ka badan 400 oo kun oo qof oo muslima. Yaa ku aasan? Waxaa ku aasan Imaam al-Bukhari. Waa magaaladii uu ka soo jeeday Imaam al-Bukhari. Bukhara iyo Samarqand waa isku hal dal. Uzbekistan baa ka soo jeeda. Uzbekistan yaa ka soo jeeda culimada ugu waaweyn diin al-Islaam. Imaam al-Bukhari, Imaam al-Tirmidhi, Imaam al-Nisa'i. Hawlaa cadama, al-cadama. Culimada ugu waaweyn Islaamka waxay ka soo jeedaan dhulkaas uu ka soo jeedaan. Waxaana gacantiisa ku furtay qaadidkii iyo hoggaamiyihii muslimka ahaayee Utaybe ibn Muslim al-Bahili rahimahullah, u fiirsa cadaaladda Islaamka iyo garsoorka Islaamka iyo maxkamadda cajiibka ah ee weligeed hadda ka hor lagu maqlin taariikhda bani aadamka. Miyaad aragtay ummad guuleysatay oo ciddii ay ka guuleysatay ay soo maxkamadaysay oo ka yeelay maxkamaddii cadaaladda iyo garsoorku qaaday? Waa naadir, maba dhacdaba weeyaan. Taasina waxayna tusinaysaa cadaaladda Islaamka iyo garsoorka Islaamka iyo asbaabta keentay inuu Islaamku sidaa ugu faafo adduunka iyo caalamka oo dhan. Maaha sida ay dadka cadowga ku ah muslimiintu ay buunbuuniyaan oo ay dhahaan maxay Islaamku wuxuu ku faafay seef, Islaamku wuxuu ku faafay seefta caqliga, seefta maaragtay cilmiga iyo cadaaladda iyo garsoorka. Baarakallahu lakum wa jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.